asalaamu calaykum. Kusoo dhawo daawada warbixin kale oo ku saabsan sidee ayay sirdoonkii yahuudda u dileen Samira Muuse, hooyadii hubka niyugleerka ee dalka Masar, sidee loo qaarijiyey? Warbixintan ayaan ku eegaynaa faallada arrintaasi la xiriirta. Samira Muuse waxay ahayd caalim dhanka atomikada bamka ah oo u dhalatay dalka Masar ama nuclear scientist. Shahaadada diirimaadka gaaska iyo qulqulka shucaaca ayay ka qaadatay jaamacadda Manchester ee dalka Ingiriiska. Waxay ka qayb ahayd culimadii carbeed ee hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Muusaad ee u dishay aqoonta ay u lahayd quwadda atomikada darteed. Sanadkii 1948 markii lagu dhawaaqay dowladda Israa'iil ay leedahay, Samira waxay dhidibada u taagtay hay'adda tamarta atomikada iyadoo safar dhanka dibadda ugu baxday dalka Mareykanka si ay u soo samayso baaritaan dhanka atomikada. Xilli ay howlaheeda baaritaanka ee ka waday jaamacad ku taala gobolka Missouri ee dalka Mareykanka ayaa laga codsaday in ay dibadda aadin oo ay ka shaqeyso gudaha waddanka Mareykanka. Qorshaha isaga ahaana waa ay ku gacan seertay. Maalmo kadib intii aysan u soo dhoofin dalkeeda Masar, waxaa lagu casuumay shir ka dhacay California, balse intii ay jidka ku sii jirtay wuxuu gaarigeedii yaraa ka dhacay joog 40 cagood ah, halkaa ayayna ku nafbaxday meedkiidiina lagu tuuray meel biyo mareena. Baaritaan la sameeyay ayaa lagu hal galay in hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Muusaad ee ka dambeysay dilkii Samira waase shil ilaa iyo maanta loo sawiray sidii shil dhacay, iyadoo la iska indhitiray xaqiiqooyinka ku xeeran. Israa'iilna dilka Samira waxay kaga gaashaamanaysay inay aqoonteeda tiknoolajiyada ula duusha dhanka iyo dalkeedii hooyo oo ahaa dalka Masar, taasoo Israa'iil ay u arkaysa dhibaato istaraatiijiyadeed oo ku soo fool leh. Samira Muuse waxay nooleed intii u dhaxaysay sanadihii 1917 ilaa 1922 oo ah goortii ay geeriyootay ee la qaarijiyey. Waxaana la sheegaa in Muusaad ay aad uga baqanayeen inay Israa'iil ay dhibaato ay ku noqoto markay ku laabato magaalada Qaahira ee dalka Masar, maadaama aqoonteeda uga faa'iideyn karta dalkeeda. Arrintan oo kale waxaa lagu xasuustaa ninkii hubka nuclearka uu sameeyey dalka Pakistan, taas oo aan warbixin gaar ahaaneed ka diyaarin doono insha Allah. Warbixintan waxaa diyaariyey Ismaaciil Fanax iyo Maxamed Haaji. Waxaana filayaa inaad wax ka ogaateen arrinta la xiriirta qaabkii loo diray Samira Muuse oo ahayd hooyadii hubka nuclearka ee dalka Masar, taas oo qaab shirqooleed oo cajiib ahayd loo dilay maadaama loo ekeysiiyey in ay ku dhimatay sida shil ka dhacay dalka Mareykanka, gaar ahaana xilli ay ku sii jeeday gobolka California ee dalka Mareykanka. Sidaasi oo kalena sirdoonnada caalamka ayaa dila dadka ay aaminsan yihiin inay yihiin kuwa caqabad ku noqon karaya, waxaana loo adeegsadaa qaabab kala duwan oo dilkooda loo fuliyo. Warbixintan warbixinta xigta intaan ku kulmi doono waxaa idan kaga tagayaa sidaa ii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.